السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحين كبرانينا وحال الله method overriding. marka method overriding waa qayb ka mid ah object oriented programming concept ka mid ah ama feature ka mid ah wuxuuna xidhiir la leeyahay inheritansiga iyo waxa la dhaho polymorphism. marka waxaynu soo baranay in method ku jirta parent classka uu child class u isticmaali karo isagoo inheritansiga markaa isticmaalaya. laakiin haddii child class ku baahdo methodka inuu wax ka bedelo wuxuu samayn karaa methodkii oo magaceedii wax walba wadata ayaynu ku qori karnaa child classka. waxaynu markaa samaynay waxa la dhaho overriding. hadhowta markaynu isticmaalayno methodkaas waxaynu u yeedhaynaa t child classka t parent classka marka waxaynu ku samaynay waxa la dhaho overriding. marka method overriding is an object oriented programming feature waa feature ku jira object oriented programmingka that allows wuxuu ku ogolaanayaa a subclass ama child classkii to provide a specific implementation of a method that's already defined in its parent class. marka subclasskii ama child classkii ayaad waxaad ku qoraysaa method implementation ayaad u samaynaysaa methodkaas oo ah mid ku jirtay markii hore parent classka. kabacdi markaa waxay intaa ka dambeeya waxaad isticmaalaysaa methodka aad ku dhex qortay child classka. tusaaleyaal aynu arkaynaa. okay, hadda kahor waxaynu soo aragnay markaa waxaynu soo samaysanay markaynu inheritansiga sharaxaynay inaynu samaysanay parent class la dhaho personka waxaa soo inheritance waxaa ku sameeyey student iyo teacher. labadoodana waxay markaa soo dhaxleen methodkan display info. okay, marka display infogan sayn hore usoo aragnay markaan ran garayno child classka oon dhahno display info ama teacherka wuxuu print garaynayaa macluumaadka ku jira parent classka waayo methodkan waxaynu ka soo qaadanay ama ka soo dhaxalnay parent classka. okay, waxaan rabaa marka studentga inuu weli kaa isticmaalo laakiinse teacherka ayaan rabaa inaan methodkan wax ka bedelo. marka waxaan samaynaynaa method overriding. method isla magacii leh ayaanu isticmaalaynaa. marka magacaan soo koobiyeynayaa waa inuu magaca iyo signatureka wax la dhaho methodka hadduu gudaha ku jiro matalan parameterska waa inay isku mid noqdaan. okay, marka halkan teacherkii ayaan methodkii u sameeyey. waxaynu odhanaynaa markaa print okay, marka macluumaadkan daynoon print garaysan karnaa matalan subject uu teacherku baro. hadaynu doonno macluumaadka hore intaynu soo qaadano ayaynu subjectkana kusii dari karnaa. macluumaadkan oo dhan haddaynu soo qaadano halkan ayaynu markaa macluumaad kale kusii dari karnaa matalan print subjectii horean print garayno. marka wixii iminka ka dambeeya teacherku wuxuu isticmaalayaa methodkan localka ah oo ah method aynu ku samaynay overriding aynu ku samaynay methodkii parent classka ku jiray. okay, hadda student markaynu samayno kanaynu comment garayno marka hore teacherka student baynu samaysanay kabacdi waxaanu nidhi print display info. studentigu maadaama uusan display info isagu halkan ku haysan wuxuu isticmaalayaa kii uu ka soo dhexlay parent classka. okay, macluumaadkan oo dhan waa macluumaadkii ku jiray waa methodkii ku jiray parent classka. studentkii haddaynu iska dayno markaa comment garayno teacherkii baan hadda rabnaa. teacherka markaynu u yeedhno teachkaan iska dayno hore aynu aragnay isaga methodkan. haddaynu display infoga u yeedhno waxaan arkaynaa inuu isticmaali doono markaa methodkan ku dhex jira classka teacherka. okay, marka teacher info waa macluumad inaynu ku darnay iyo subjects uu macalinku dhigo. method overriding waa intaas. waa methodkii parent ku jiray haddaad rabta inaad implementationkii ama siduu u shaqaynaya aad wax ka bedesho ayaad markaa intaad overriding ku samayso ayaad markaa waxaa doontaad ka bedelaysaa. insha allah inoo casharka dambe. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.